waxaana wanaagsan asxaabta xilli kastoo ay idiin tahay subax habeen galab waxaan idin rajeynayaa inay maalintaadu ku bilaabatay nabadqab hadday tahay markii koowaad aad soo booqato youtube-kan magacaygu waa cabaas jaamac cali waxaan ahay macalin dhiga luqadda ingiliishta haddii aad ka mid ahayd asxaabtii hore ugu xidhnayd youtube-kan waxaan kugu dhiirigelinayaa like iyo islamarxaanta inaad nagula wadaagto wixii faallaa ee aad qabto qaybta kommentiga aynu soo noqono muuqaalka haddaba halkaa waxay nagu yaalla cashar reflexive pronoun la yidhaahdo intii aan casharka gudagelin waxaan baraarujinayaa qof kastoo markaa youtube-kan ku xidhan isla marhaantaanaan hore u soo daawan koorsada bilowgeedii in fahamku ka xumaan doono sababtu tahay casharkan waa casharkii 5aad waana cashare isla socda qofku waxay tahay inuu soo daawado casharka koowaad ka labaad isla marhaantaa markaa waxa u hagaagayaa fahanka haddaan u soo noqdo xiisadeenna maanta haddaan u soo laabto waxa weeye reflexive pronoun hore waxaynu soo qaadanay oo aynu kasoo bilownay subject pronoun object pronoun iyo possessive pronoun iyo possessive adjective afartaa qofkii aan soo daawan descriptionka hoosan soo dhigayaa muuqaalkaa soo daawo si aad isla mar ahaanta si fiican u fahanto waayahay what is reflexive pronoun muxuu yahay reflexive pronoun reflexive pronoun emphasize keliya wuxuu xooga saaraa that the subject in ficil sameeyaha an object iyo mafcuulka ama ficil qaataha qofka ficilka lagu sameeyay are same ay isku mid yihiin waayahay reflexive pronoun is used waxaa loo isticmaalaa to tell us inuu inaga inoogu sheego that the action ficilka is done inuu sameeyey oo qabtay and received uuna qaatay ficilka by same qof isku mid ah haddaan soomaaligeena usoo noqdo aan ku fahansiiyo waxa weeye ficil sameeyuha iyo ficil lagu sameeyuhu marka ay isku mid noqdaan ayaa waxa loo yaqaan reflexive pronoun weli waxaa laga yaabaa qaarkiin inaanay hore u fahmin meel ka dhow ayaan kuu soo qaban doonaa haddaba haddaan idhaahdo naftayda anigaa daryeela ficilka subjectay waa ay buu ka bilaamayaa isla marhaantana naftayda ayuu ku dhammaanayaa oo meesha kuma jiro wax kale oo object ah iyo inaad tidhaahdo iyagaa cuntadooda karsada iyaga ayuu ka bilaamaya day buu ka bilaamaya isla marhaantana iyaga ayuu kusoo dhammaanayaa waxaa loo yaqaan reflexive pronoun wax kasta oo subjectgiisa iyo objectgiisuba ay isku mid noqdaan hadda waxaynu dhisaynaa jumlad ama sentences kaasi oo aynu ku samaynayno reflexive pronoun ka dhigayno xagga hore aniga ayaa iska hadlaya naftayda xagga dambena naftaydun ayaan soo gelin doonaa waxaan idhi I care myself naftayda waan daryeelaa he doesn't care himself isagu naftiisa ma daryeelo isaga oo hiya buu ku bilaamay isla marhaantana isaga ayuu ku dhammaado himself laftarkiisa waxaa loo yaqaanaa reflexive pronoun casharada noocaas ah amase sentenceka qaabka u dhisan ee waxaa loo yaqaan reflexive pronoun aan markaa u daadoga examplekan si aad sidii si ka qoto dheer aad u fahanto example 1 example koowaad waxa weeye I accidentally cut myself while I chopping vegetable naftaydii ayaan si shil ah u jaray markii aan jarjarayay khudaarta waxaa laga yaabaa erayo cusub inaad bartaa ka hesho chopping waa googoynta ama waa jarjaridda vegetable waa khudaarta accidentally waa si shil ah waayahay ficilku wuxuu ka tegay ay oo aniga qofka jaray naftiisa ee ficilka sameeyey ee ku soo noqday haddana waa aniga uun oo waa isla markaas subject iyo objectkii isku hal waxa sameeyey maxay qof qura ayaa sameeyey waayahay example 2 you should take care of yourself the cat grooming itself haye they decided to paint the room themselves to paint mayo bartaaso they iyagu decided waxay go'aansadeen to paint in rinjiyeeyaan the room qolka themselves iyagu waayahay he could not convince himself to go naftiisa kumuu qancin karayn inuu tago
exaambuladii halkaas inaga ekaadeen. qaybtan dambe hadda wax ku taal subject pronoun, 7 magacyaal amase 7 ficil sameeye sida aniga, isaga, iyada. qaabkay isu bedelayaan markay xagga dambe galaan ee aad uga samayn karto sentence ayaan eegi doonaa. qaybtan soo eeg markaa personal pronoun qaybtay ku qoran tahay waa 7 magacyaal ee ka turjumayay adiga, aniga, isaga, iyaga u taagnaa. qaybtaas mid kasta midka ku beegan ayuu leeyahay. xagga dambe reflex pronoun ayaa ku qoran oo ciwaanka u saaran, mid kastaana midka hee ku beegan ayuu leeyahay. haddaba qaabkii ayaad u dhisi kartaa mid ayaan tusaale kaga soo qabanayaa. day baan idhi, waxaan idhi they made a promise for themselves. ballan ayay soo qaadeen ay iyagu. haddaba adigu waa inaad ka samaysaa kuwa kale sida he oo she oo aad samaysaa xagga dambena aad dhigtaa qaybtaa dambe, xagga horena qaybtaa oo aad tidhaahdaayoo kale she iyadu like herself nafteeda way jeceshahay. su-aal ka dhig adigu miya dabtaada jeceshahay. do you like yourself? xagga hore you baa ka tegaysa, xagga dambe yourself aa joogtaa. aad baan idin salaamayaa saxaabta. asalaamu calaykum.